السلام عليكم ورا صاحبتي دقالقة وايدين سلامي وصاحبكي انتاك بيلا جمعة وناكسنا إذا الله أهميل كستو أدون كوركيس أكدوكتان ما أنت جمعة واي وحان روائنا ما أنت يعني واحد بدن إذا حسوسيا ما أنت روائدو الله أود الأوكران نقضو إيزي أون نقضي حدقة وفي عنا أدونك أما كي وفي عنا إشامر كوباد عكتا The greatest of all time وميزي أون نقضي طبعا كي ديزمبر لابدو كون إيا اللاباتن إيا اللابدا مد كميدا هبين ذي أن إلو بدون إنت أن نوره وهبين ككلية أم هبين ذي قار وإسو أمره أن ولغ إلو بدون واي سيدو كانوا حاجر أسغن هبين كلي وأنا ولغ أسغن إلو بدون هبين كاسنا وحاواي وهبين كي أي أو ينتاقراش كريستيانو رونالدو وهبين كي أي أو ينتاقراش أندريس ليونيل ميسي وهبين كي أي أو ينلبدا جود سيدو ميسي إي رونالدو هبين مد كميدا هبين ذي وهم فرحتا بدناي أما وهم رغدا بدناي كدع فوتبول وهبين كاس وهاي هبين هذا عيارة سهبين كاس آدا وطي وأقبط حدا حدا هذا كبر عند سهبين حدا وأقبط هبين كاس وحنلي كرا the greatest game never ever وان يعني وgame كي وينا كده تاريخ الفوتبول كان لي كرا واحد بدن قومي هبين كاس هبين كاس هدو يلا يرادو مركلا ديب كوجلا عندنا رونالدو لبنتي سواسين دونا ليونيل ميسي لبنتي سواسين دونا أرجح إمبابن لبنتي سواسين دونا لماذا هبين هبين كي برتغال إي مراكو إي هبين كي فرانسيسكا إي أرجنتينا هبين كاس وحبانا كلي دونا هبين كلا أو فرانسيسكا إي ميزي إي بابا سينا وحو هاي سادايب كوشيك هبين اللي لو يكرن واي هبين كاس وحيا بي دعي مركلا ديبون بلعسان دونا واصل فيرين دونا هبين كاس كهر انتا لعيار فينالك سيداي أحد سيدو أها يعني درين كدتك سيدو أهاي هبين كاس مغالبة دانا كسمي مركو والد كابكو بلاودي سعودي أرجنتين مركع يارين نينك ووري كسو هاد الله أهي ولو مقال كاس هو مقال انت بدن تطيق داودين وها وفير اللغذي وميرو البقارو ها مقال كاس مركا وولي كاب كين عدداس انتو سعودي وحيابيه لقبرتي ميزي رونالدو امبابي مركا دو إلهي رهدو وح بدن أحسوسا ديبو عرندونا هدي أخذي سواي وخذيسي هدي وح عبيسي عبيتاري وح صود يارسو هدي وح صورو سميستنا ودرقن تاني مقال كان ديبو داو وعن كاعد صلاحي إن ويران حتى بيئة عبت دنكا مقال كان داو نيسي ويا مقال كان محان ديبكو عرندونا هبين يابل هان ديبكو عرندونا هدو الله ودلي وكران لغو ننكي أن هبين ناس عيارتاس أما وقلي كاب كاس قفكي أن داون أما وحان آد أغمرغونيا جيل كحدة دران دونو oo aan hor u soo daawin Ronaldo iyo Messi oo markii Ronaldo iyo Messi football ka fariistaan ama hadda ku soo biir doono kubad cagta jiilkaas runtii u murugoona waayo inay football ku soo biiraan ma aha waxaan nahay jiilka ugu nisib badanana oo kubad cagta daawada waayo waxaan daawanay Ronaldo iyo Messi waxaan goobjoog u ahayn inta ugu badan leh dagaalkoodu markuu soo bilaabo ilaa up to now marka wax badan la raamu xalka inuu ku bidhaamiyo maadaama la dhahay Messi ah ahmad ku fiican adduunka maadaama la dhahay in badan doodas ay tagaan ugu dambeeyay markaa dadka inta badan way isku raaceen marka waxaan raamu xalka inuu wax badan Messi ka dhaw sidoo kale inuu Ronaldo ka dhaw warkana ku soo koobaa marka hadii Ilaahay yiraahdo muqaalkan raam markaan gudi galo hadii markaad in muqaalka la gariir muqaalka la gariir soo share garay kuna soo biir jiraalkan oo filo dhe hanay leen bartay YouTube ka inaa subscribe dhahdo oo agamarka ofrato ma san tahay Andres Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo waxa ogtiin in badan in ragan uu dagaalkooda uu socday illa ay dhowr iyo toban sano ragan dagaalkooda waa socday waxa ahaayeen kuwa isku afar iyo faraanti yani in badan isku dhaw kana caawina kana caawina kana allah kana allah kana bolondo oo qada kan bolondo qaraad heer ay ku wareereen dadka kubad cagta yani uu orleeyo kaysi lahayn kan ugu fiican adduunka waa isku wareere dadaal badan kadib khayl badan kadib in dheer garad badan oo arintan ka farcili kadib ugu dambeyn xalay waxa la sii horta ciyaaraha kuu fiican ee kubad cagta Andres Lionel Messi RC inkasta dad badan oo Ronaldo taageertaas dad far badan ay ka keeneen haddana Messi awalmarintaas uu shaqaystay horta Messi kor intuu soo yani World Cup kan iyo Copa America ay qaadin dadka inta badan waxay u maleeyeen Messi waxa inay u fulday u maleeyeen ama ay ku kala qadarsay inay u maleeyeen Messi Messi football kan rafaadka uu ka soo maray ma jiro baler ka soo maray ma jiro markii loo fiiriyo dhanka xulalka ah Messi isagoo balan door badan ku soo guuleystay gool badan dhaliyay caawin badan sameeyay haddana markasta Messi waxa lagu caayn jiray waxa way waxaan waxa la jiray meedway kooxiisa la wax ku yamaana ama kooxiisa wax ku yamaana Argentina markii la joogo meedway ilaa hadda xulkiis koob muuqadana la bal fiiri ninka markaa wax ku dhici doonaya 2014 wuxuu waxa laga qaaday World Cup ka laga qaaday wili Mario Götze waa tuu wadnaha uu joojinayaa baad qadii ugu dambeeyay gool ka dhalay haddana maxaa dhacay isla sanadkii ku xigay ee 2015 ahay haddana Messi waxa laga qaaday Copa America wili still Messi koob laan waa xulkiis caayda way sii socon doontaa sidoo kale haddana 16kii Messi waxa laga qaaday isla Copa America asagana final ah wili lagu qaaday saddex final Messi ma way muruuka ween ma jirto amay intaas kasoo bilow marka 14 15 16 intaas oo sano Messi koob uu ku sari way oo Messi koob uu qaadi way
مركي ودم بس أميز إنه كوب قاعد أقول كيس كوب قاعد أصفرتك شو حيل لابد يكون إلى واتني كود ومركز أميز وكوجلسي كوب أمريكا الله دكتور تكود سيدو كلا فينليسي مكوجلس لابد يكون إلى واتني نبادي حد يا مركي بلا ود أنت قصة ليونيل ميزي يوالي كابكا أو هدي مركان يوالي كابكا ميزي وقاله ونقول ده ميزي greatest of all time أما متك وفعلا سامر كوب العتواي وحاله مركان لابد عنن ولا كل سروي نك كوجلس يوالي كاب أنا خنا يارينك وفعلا سامر كوب العتواي dagaalka haddii marka bilow yahay markay maxaa marka dhici doon ronaldo asagana u soo laabtay ronaldo asagana wuxuu heystay rajadii ugu dambeysay asagana world cup uu asagu heystay inkastoo asaga naftirkiisa aan kaad badan mar la gali dhaleecayn badan oo kala kulma hadan ronaldo 10kii december 2022 waxa eegana reebtay maroko oo waliba in nisiyari ma la ma qaanay midka maroko dhistay safiir inuu ciyaaro meena midkaas wuxuu ka dhaleeyay madax qaaci قول كاس أو كريستيانو رونالدو سافاي إنه سجاه رواد لكاب. أنت أسكتيب كريستيانو رونالدو مركان وح رجع أو أسق وح رمجرو لكن هل رجع أو حجرته وهذه صورة قل قنيس واي. وأنا إن كلن كأود حي فرانسيسكي أرجنتينا فرانسيسكي إكو جولستان رواد لكاب كاس. يا أسق إيميزي قبلاني وهذا ويهودن وساس ونما. حتى تاجر شر رونالدو وح سجى يجينا هبين كاس. سي أسقنا ميزي وسنو قادم كوب كاس أو قادو إمبابي فرانسيسكا. si markaas aysan yani loo dhihin miisi aan noqon doona midku u fiican ee adduunka intaas ay ka dhimanayeen halka taageerasha miisi in badan ay soo rafaadeen in badan ay rajaynayeen world cup inay qaadaan miisi wayis oo gogowiye in badan asan u rajaynayeen inuu koobkan qaado dagaalkii hadda bilaabana marka waxa ahayd riwaayad ama wuxuu ahaay film kubada cagta qayb kamid ahaay oo aan waligaa la ilaawdan dagaalkii bilaawday ciyaarta way bilaabatay markaan kadib waxa dhacay in argentina ay gool bilaawdo habeenkaas faransa waa laga naxsaday bilaaw hore ciyaarta sida loo maleeyna wax meesha noqon oo khald uu galay Usmaan Dembele oo rigoore uu ku galay Angel Di Maria inuu taaban doono ama uu jagsiin doono kadib waxa rigooraas qaadan doono daqadii 23 markii ahayd Messi isla markaa daqadii 30 ilxaan Angel Di Maria go'o dhalin doono caawinteed inuu lahayn Regina Mark Alister kadib maxaa dhacay Argentina dabaaldegay soo dhayso kalaas koobka ma qaadin labo goor asan leedin Mbappe dhahmaya habarteeda ka taaba u rafaadin doontay midka hadda xitaa qaadisin kadib marka waxa dhici doono ninkii leenada kulmaani aakhirad uu gali doona waxa kala tuur doono Nicolas Otamendi qaladkaas uu goosh dhaxday uu ku gal doono jootaa markaas hari goor laga dhiga Mbappe qaadanaya waa dhalnaa daqadii waxa wala maroosay tanad waya hadana maxaa dhacayo isla daqadii 38 koowaad Mbappe hadan gool kale ajeeb dhalnay oo aad qurux badan Argentina iyo Messi iyo rajada markaas waa xuntahay waay laba gool inta keenan ah labada gool laga daba keenay wareer waa marka xaalad hadda maxay cunay waa marka 50 waay kadib hadana Andres Iniesta Messi adahay ma tan riideedu way 100 daqiiqadii 100 isdiraad oo hadana Messi gool dhalin doona markaas marka taaraas Argentina way qir doonaan in koobka ay qaadi doonaan waayo daqadaas bidii gool leen Argentina difaac xiran doona marka cid walba oo qof walba oo markaas Ronaldo fanis ahay wadan farta ku haya kan Messi ah wuxuu tagay mar la ilaaw ciyaartan dhamay wallahi dareenkaas qofka ciyaarta daawada ila dareemi karo kadib waxa dhacay Mbappe balaaqo ma aha rigoore ee maan doonto difaac ee gacanta miyagu dhacay waxa u maleynaa Molina inuu yahay u maleynaa hadan qaldaneen waa maxsuustay markaas ari goor laga dhiga maxaa la sheeg Argentina waa la sura Mbappe daqad toob ciyaartani ma qad qadan ma daqad qadan rigoorada la sura bas wallaalla saddex ma ciyaarta kadib hadan waxa ciyaarta arbitro af frimbi ku hayo waana badbaadintan waa badbaadinta ugu caansan kubad cagta way waana badbaadinta ugu weyn ee ever waa badbaadinta ugu weyn ee kubad cagta kan badbaadinta way kulmaani daqadii ugu dambeysay arbitro frimbi ku hayo mal fili xitaa janiskan oo inta kul inta la dalta ninkii jiraada Milan Martinez oo ku tuuro doona markaas ay ku dhaceysa waana ninka adduunka lagu nicibay ninka waa taageerash uu Ronaldo uu nicibay sababtana way markaas ari goor laada kadibna waxa koob ku heleysan doono xulka Argentina riir dheer oo rumooday habeenkii taageerash Lionel Messi garoon ku dhax ooyeen Messi ooyay qof walba oo Ronaldo fanis ahay ooyay kan Messi ooyay habeenkaas ooyay mu farbadana garoon ka dhacday laba ooyay ahayd mid farxad iyo mid ilmeed habeenkii marka waxaan dhigi karaa hadii Ronaldo Messi uu ku adkaaday waa habeenkii Messi uu adkaad habeenkan ahayd habeenkii Ronaldo laga adkaadana habeenkan ahayd adduunkan hadda riyal leedahay ha is dhiibin maalin uu gaari doonta ku celceli bis muhiimadda waxay tahay consistency way hadda shay ku celceli isku celceli isku celcelin marka dambe xitaa guul darada backing ka kalaas soo marka ugu dambeen Messi markaas uu akasa ninkii lagu ceedinay laacib way xulkiisa koob u qaado oo ugu dambeen koob u qaado maalin xasko amir ku qaada lagu qaatay afarta hadda maalin xasko koob u qaado latikood intaas kadib markaa Messi oo likaabka wa qaadi koob America wa qaadi adduunka ninkii uu baland oo ka badan way marka taageerash Ronaldo marka waa markii habeenkii xaalad uu xumeed way waayo wax isdhaahayaan xataa hadii Ronaldinho uu haray Messi uu san kan qaadin 50 ciyaar ah ilaahay wuxuu qadaray Andres Leon Messi inuu ku guuleysto World Cup kaas mid kale runtii Ronaldo asiga naftirkiisa in badan waa dadaalay laakiin waxa la rabay ragan Messi xulkiisa dadkiisa dhiiga u shuwayneeyo wajahatamaayn
لكن رقم برتغاليسكا مروكا بريت طبعا يبرا لو بدي حتى نغاش عن ميسي سمينين ارجنتينا مركه لقتها يكون كوره سعودي وحين انت سكدن بي ارجنتينا سيل مكسيكو النذرلاند انت بك سكدن بي ارجنتينا وحاوي ديق يشوبين ميزي كبلو الا ميلان مارتينيز كوغي اوغولايا مركه ميزي واحد ما دام حالي ميزي لقدوسيه ياريان كوغو في عن كبد عقت جريتس اوف اول تايم اسغا اوغو هوري ميزي مركه و خويري ما ها ايغه هره هدرتان كبد عقتا و خويري الا با هورت ما اتسكله وحان دهي كرا وحان غاري ري كاستو او اني لها ريديده او وينادو يري ميزي وخي اهدو ان ان كو غولستو كوبكا دونك وانا ريو قف ولبا يعني كو هامي ويه انو غارو مركه و خويري اني وخي ايدي من كبد عقتا مركان او ايغه هره فوتبول كان ما با جورير وان رونتيس hadda maanta dadka Ballon d'Or ka waxa ugu fiican soo Ballon d'Or lagu bixiyo misdeel weesta ninka la tartamay ayuu ahaa Ronaldo ahaa meey qulee shan u leeyahay Ronaldo wali ka meesto ninka wuxuu weesta wali ka weesta Ronaldo halka waxa uu mis u dheeriyaa waxa way waa dhanka goolasho way waa Ronaldo wuxuu yahay waa ninka goolasho Ronaldo hadda sida la shaaciyay waxa hadda koob ku jira marka koowaad ee ah ninka adduunka ugu fiican ama ki soo mar greats of all time yaa markana lagu soo koobay waxa uu lahayd ki ugu fiicnaa abid ee soo mar kubad cagta markii loo dhaho Messi hadda uu noqday hadda marka kaarintaas waxa ku jira Andres Lionel Messi god way Cristiano Ronaldo waxa way ninka labaad ee ugu fiican adduunka way saddexaad waxa ku jira Pele ku jira Stefano ku jira sidoo kale Maradona ku jira Cruyff ku jira lixdaas ah lixda ugu fiican ee soo maray kubada cagta waxa asagana yaani in badan la isku hayo cidii ku guuleysatay wiilka dahabiga ah ee liiska dad badan ka buuxay ciyaartoy badan la ciyaarayna ka buuxo sida Mino iyo Lewis iyo Arda Guler iyo Alejandro Garnacho iyo Emery iyo marka cidii ku guuleysan hadduu leeyahay arkay doona waxaan loo badan inuu yahay ninka qaadada lamiin yamaan sidoo kale mar uu ka hadlay ninka leeyahay madaxweynaha Barcelona Joan Laporta wuxuu yiri PSG wuxuu yiri mar waxaan u shaqaynaa wuxuu yiri ninka leeyahay lamiin yamaan waliba lacag dhan 220 milyan lacag weyn ay tahay oo waliba waali ahayd waxaan dhigi karaa Barcelona waxa qaadatay go'aankii ugu xasanaad ee kor waxa taan Neymar ay qaateen PSG laakiin markaan waxa waa in ciyaarankan diamond ka is dhaafeen way diideen ninkaan u jeedo 220 milyan oo qiimis uu joogaa ciyaaran heebar gaar ah lahaa marka Barcelona taas aan ku taageeray inay diido sidoo kale Thomas Tuchel wuxuu yiri waxaan si adag yani u aaminsanahay inaan ku guuleysan doono yiri koobka adduunka ah maas asrin fergis waa iska hadlay koob adduun in la qaado ma sahlan rafaadka Messi kuma marka miya ee process kala samayn markin marka koobkaas yani waa qaadi kartiin laakiin waa hadii Ilaahay idin qadar way oo aad dadalkeed aali maadin way u soo aradna koob adduun Argentina iyo Messi ka waraysa rafaadka la soo maray meeshaas waxa process la maray intaxaanka dowladda amal maasan kana ka shaqeynaya mid kala bilaawana kana ka shaqeynaya mid kala bilaawana marka igu soo orod maaha sidoo kale wuxuu sheegay ninkii leeyahay Toni Kroos ona diorka aniga wax muhiim imaahan hadii qof Real Madrid uu ku guuhadii qof Real Madrid u dheelo uu ku guuleysto ani ahaan way farxad gelinaysaa sidoo kale Finji Ar uu qalma sidoo kale Jurri Bellingham uu qalma xitaa Dani Carvajal uu qalma marka asabtii qaliga aad oo maasantiin waxaan ka hadlaynay inta ugu badan muuqaalkan Ronaldo iyo Messi runtii waxaan rajaynayaa in wax badan muuqaalkaas aan ka dhahay oo xasuuso badan oo dib aan ku celi soo marka hadii markaad muuqaalka wiil laagireen muuqaalka laagireen si shar garay kuna soo biir jiraan kan oo follow dhah haniga lama bartiin YouTube ka ah inaad subscribe dhahdo oo aagamirka furto maasantiin wa saaxiibkiin taagbeela.